safaaradda Turkiga oo kaashanaysa hay'adda bisha cas ayaa xabsiga dhexe waxay ka fulinaysaa mashruuc lagu tababarayo 26 gabdhood oo maxaabiis ku ah xabsiga dhexe waxaana la barayaa xirfadda harqaantolista sida uu sheegay safiirka dawladda Turkiga oo maanta booqday xabsiga dhexe waxa halkaas ku soo dhaweeyay sareeyaha guud Cabdikariin Cali Afrax talay ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaana uu sheegay in safaaradda Turkiga iyo hay'adda bisha cas ay uga mahadcelinayaan mashruucan ay ka fulinayaan xabsiga dhexe waxaana uu sheegay in gabdhahan loo tababari doono dhar tolista isla markaana ay iyaga wax ka faa'iidi doonaan dawladda Turkiga ay u keentay qalab wax lagu baro oo harqaamo iyo dhar isugu jira oo horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala garansiiyay walaalaheena Turkiga ah in ay caawimaan dadkan Soomaaliyeed Organ Beger safiirka dawladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo isna saxaafadda kula hadlay xabsiga dhexe ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Turkiga oo kaashanaysa hay'adda bisha cas ay fulinayso mashruucan isla markaana ay ku dadaali doonaan sidii gabdhaha halkaas ku jira ay qarash uga faa'iidi lahaayeen dharka ay tolayaan waxaana uu sheegay in mashruucyo kale ay ka fulin doonaan xabsiga dhexe Bugün Kızılay tarafından gerçekleştirilen bir projenin açılışını yapmaktan dolayı memnuniyet duyuyoruz. Maanta waxaa farxad inoo ah inaan daahfurno mashruuca hirgelisay hay'adda bisha cas ee Turkiga. Cezaevinde bulunan kadın mahkumlarımızın yararlanabileceği bir projeyi hayata geçirmiş olmaktan dolayı gerçekten mutluluk içerisindeyiz. Waxaa kaloo farxad ii ah in mashruuca loogu talagalay maxaabiista dumarka ah ee ku xiran xabsiga dhexe. Farxiye Muraad TV-ga dalsan magaalada Muqdisho.